shirkadda Telecom oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta casriga ee Somaliland ayaa deeq booyada biyaha soo gaarsiiyay dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen ku nool gobolka Saraar. Waxaana in ka badan 90 booyado ay shirkaddu ugu talagashay gurmadka ee samanta bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, loo kala diray dhammaan deegaanada gobolka Saraar. Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maamulaha shirkadda Telecom ee gobolka Saraar Sheikh Maxamed Sira Daqare ayaa kormeer ballaaran ku soo maray deegaamada kala duwan ee shirkaddu ka wado biyo dhaamiska. Waxaana intii aanu jidka ku sii jirnay aanu la kulanay dad oo jahawareysay abaarta kulul ee ka jirta gobolka Saraar, kuwaas oo cunto fudud u qaybiyeen gudoomiyaha gobolka Saraar iyo maamulaha shirkadda Telecom ee gobolka. Sidoo kale waxay indhaha iyagu qabanayeen xoolihii ka carari jiray gaadiidka oo haraadka iyo biyola-aanta awgii ku soo yaacaya gaadiidka. Kani waa gaariga gudoomiyaha gobolka Saraar, waxaana intii aanu ku guda jirnay muddo hakad geliyay xoolo tiro badan. Sidoo kale shaqaalaha kala gedisan ee shirkadda Telecom ee gobolka Saraar ayaa maalmihii u dambeeyay ku howlanaa samata bixinta iyo u gargaaridda dadka iyo xoolaha jidaysan ee abaartu waxyeeleysay. Deeqdani biyaha shirkadda Telecom ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxa ugu horeynba ka warbixiyey maamulaha shirkadda Telecom ee gobolka Saraar Sheikh Maxamed Shire Daqare. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cirka madar khayr qaba inaga siiyo, abaartana inaga jabiyo, innagana waxaa laynaga rabaa toobad iyo Ilaahay u noqosho. Hadda maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa biyo gobolka Saraar, qaybta cayntaas waxaanu siinay biyo, Saraarna waa geynaynaa insha allahu tacaala, iyana berri muujisa dhammaan u dhacaynaa. Biyaha waxaa bixisay shirkadda iyadoo shirkaddu taguud ee qaaraanka guudna ka qayb gashay, haddana gobol walba way siisay si gaar ahaana oo maaragtay si maaragtay dadka mas-uuliyiintii dadka la nool ay de maaragtay dhibaatada wala arkaan aanay xafiisay inay iska fadhiyeen ay dareemaan dadka wala dareemaan bay u bixisay. Waana ku mahadsan tahay insha allahu tacaala. De wixii inta kale ee naloo soo dhiibana sidaan ku habay idinku keenay ayaanu idinku keenaynaa hadii ay naftadaayo. Waana idin la ognahay dhibaatada la haysata mid anagana haysta weeye. Geesta kale odayaashii waxgaradka reer guuraaga ah ee yaala deegaanada farta lagu dooxiyo Didible ayaa shirkadda Telecom uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaarsiisay. Shirkadda Telecom oo bixisay biyo caawimo ah halkana ku qaybinaysa dhexyaalka farta lagu doox oo halqi badani joogo oo abaartu ku haysato, kaana waa umahadnaqaysaydana waa umahadnaqaynaa mahad Ilaahay baale. Wixii kale Ilaahay keenana diyaar waxaan u nahay inaanu si wanaagsan loo cabbo. Horta mahadda hore Ilaahay baa tii iskale idina labaale mahadda talabaana shirkadda la yaatiri soon baale oo dadka igaa imanka abaartu ku dhacday ee jilaysan biyaha inoo keentay baanu ugu mahadnaqaynaa kuna faraxsanay kala gudoodni. Dadka meesha ku nool waa dadka arkaysaan dad iyo duyaba maanta waxba in kaba duumeela waa oogtii. Halkan anigoo ah odayga tuulada farda lagu doox waxaan salaamayaa shirkadda Telecom ee na soo gaarsiisay deeqda biyaha, iyaga oo halka kan maanta noogu keenay tirada 3 booyadood, kuwa dambena ay noo soo socdaan iyadoo aan noo qaybiyeen oo noo keeneen gudoomiyihii shirkadda Sheikh Maxamed Shira Bare Saabkii gobolka Saraar. Ugu dambeyntiina Bare Saabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa shirkadda Telecom uga mahadnaqay doorka lixaadka leh ay ka qaadatay samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee gobollada bariga Somaliland. Waxaan halkana uga mahadcelinayaa shirkadda Telecom oo biyo deeq biyaha ugu deeqday gobolka Saraar, deeqda biyaha oo dhan 90 booyadood sida uu sheegay madaxa Telecom Maxamed Shire ayaanu hadda halkan joognaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa isaga iyo shirkaddaba. Ilaa shalay hawlgal buu ku jiray, kormeer buu ku jiray, meel ay biyo lagu shubayo dhan isaga tagnaa. Anaguna maantaanu kala qayb qaadanay, inta kale riboot buu nagu siinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadcelinayaa shirkadda Telecom. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr. Si kastaba ha ahaatee, maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Telecom ee gobolka Saraar ayaa maalmihii u dambeeyay ku howlanaa u gargaaridda iyo samata bixinta dadka reer guuraaga ee abaaruhu ku dhufteen. Waxaana shirkaddu ka qoday deegaanada gobolka Saraar ee dadka reer guuraaga ay isugu soo guureen godad waaweyn oo biyaha lagu shubo dadka jidaysan iyo weliba xoolaha aan soo gaarin biyaha. Salabaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Aynaba.